kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa fagaara t v baahinta qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah maamul goboleedka puntland oo heshiisya halisa la galay sí, okay. dowladaha etoobiya iyo imaaraadka iyo siciiddeni oo qaaday tilaabo mar kale ka nexisa xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya oo go'aan culus ka qaatay faragelinta ay waddamadaasi ku bilaabeen gudaha soomaaliya iyo heshiisyada etoobiya iyo sidoo kale buntland ay wada gaareen maxau quseyo halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa xasan sheikh maxamuud oo mar kale safare ku tegayo wadanka katar kadib socdaalkiisii sacuudi carabiya u diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan ayey bahinteenna qayb ka yihiin susoonoodwanaagsan aawdyaal waxaad kusoo dhowaatan qodobada ad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbogeyno youtube saxiibada nagu xiran ka mid noqo alaaba halkan waxaynu ku gudbinaa warar iyo warbixino quseeye arimaha soomalida eyo caalamka aynu ku bilowno maamul goboleedka puntland ayaa qaaday tallaabooyin heshiisyaa halisa uu kula galay dowladaha etoobiya iyo imaaraadka carabta kadib markii uu khilaaf culus ka dhashay meelmarinta dastuurka ku meelgaarka ah ee dawladda soomaaliya ay ku qaaday bilowga bishaani madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheega inaysan jirin cid xilligan kadib hor taagnaan karta inay soomaaliya ku meelgaar dastuur ah ay ku jirto islamarkaana duwladnimada ay dhaawac ku tahay balse buntland ayaa si adag tilaabadaasi kaga hortimid oo sheegtay inay aqoonsigii kala noqota hay-adaha dowladda federaalk ee soomaaliya hogaamiyaha maamulka puntland saciid cabdulaahi deni oo safar ku ah imaaraadka ayaa la xaqiijiyey in magaalada abdisababa oo tanasad ama safar hakada uu ku galay inuu kula kulmo qaybo ka mid a saraakiisha ugu sarraysa sirdoonka etoobiya iyo dhanka dhinacyada arrimaha dibadda ee xafiiska ra'iisal wasaaraha itoobiya waxa uu kala hadla arrimo xasaasiya oo quseeya xilligan heshiisyo waaweyn oo taabanaya madax bannaanida soomaaliya in uu siciiddeni la gelayo itoobiya oo arimaha tababarada ciidamada qayb ay ka tahay sdhaafsiga ganacsiga iyo iskaashi kale ee dhanka ammaanka saciid cabdulaahi deni oo xilligan ballanqaad culus iyo dhaqaale xooggan ka helay imaaraadka carabta oo dhankiisa heshiis beniyaedyadan qaybka a gadaalna ka taagan ayaa mar kale waxa uu kulamo kula yeeshay xubno sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisal wasaaraha itoobiya iyo sirdoonka itoobiya tilaabadan waxay dad badani ku macneeyeen inay tahay mid ka dhana ee etoobiya mar kale qaada si la mid a heshiis baneedka ay dhowaan la gashay soomalilan kaas oo mar kale xiisad adag gobolka ka abuuray dhanka kale wasiir dowlaha arimaha dibadda etoobiya ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafti uu hogaaminaya wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka puntland maxamed faarax maxamed wada hadalada labada dhinac dhexmar ayay ugu kuurgaleen fursadaha iskaashi ganacsi maalgashi iskaashiga tamarti iyo mashaariicda kaabayaasha wadajirkaasi loo xoojiyo loona ballaariyo xiriirka labada dhinac sida war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda etoobiya lagu sheegay wafdiga puntland ayaa ku nuxnuxsaday in xiriirka soo jireenka ee walaaltinimo ee kala dhexeeya puntland etoobiya uu yahay mid xiligan mar kale la xoojinayo iskaashiga labada dhinac gaar ahaana dhinacyada amniga iyo iskaashiyo kale oo waxdhaabsiya ontigan ayaa sidoo kale sheegay in epuntland e e e ka ay doonaysa inay xoojiso xihiirka labada ee dhinac iyagoo kun mar kale xusay muhiimadda ay leedahay in diiladda la saaro ganacsiyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashi etoobiya ayaana maamul goboleedka puntland dal ugu yarta taas oo muujinaysa halka ay gaarsiisan tahay cadabnimada diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya soomaaliya maadaama xasan sheekh maxamuud oo afka ciidda u daray wixii ka dambeeyey heshiiska biixi iyo abi axmed kaas oo caalamka mar kale cadaadis uu ka saaray ka noqoshada abiy axmed xasan sheekh maxamuudna uu iska diiday la kulanka ra'iisal wasaaraha etoobiya uu sheegay ilaa inta ay xukuumaddiisa cadaynayso inay ka noqoto heshiiskaas aysan wax kulana ma heshiisa ay soomaaliya ietoobiya dhex mari karin tilaabooyinka ey aaddisababa qaaday ela kulanka maamulka ee waa puntlane ayaa u muuqda mid xiisadda mar kale cirka kusii shareerayo wasiirdowlaha wasaaradda arrimaha ee dibadda etoobiya ayaa sheegay inay etoobiya ka go'antay xidhiirka puntlan wuxuuna caddeeyey inay etoobiya diyaar u tahay iskaashi dhinacyo kala duwana sidoo kalena waxa uu sheegay inay buntland xiligan muhiim u tahay labada dhinac inay iskaashadaan buntland iyo ethoobiya waxay wada gaareen heshiisyo dhinacyo badan taabanaya buntland ayayna waxay u wada furmeen wadaxaajood ku saabsan iskaashiga labada dhinac ammaanka dhaqaalaha siyaasadda waxaana dhinaca etoobiya wafdiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dhanka kalena puntland ayaa hogaaminaya wafdigan wasiirka maaliyadda sida lagu sheegay war-saxaafadeed wasaaradda arrimaha dibadda etoobiya ay baahisay dhinacyadan ayaa isla gaaray muhiimadda ay leedahay xihiirka ganacsi amni iyo kaaabayaasha dhaqaale in sare loo qaado dhinacyada xoojinaya iskaashigooda waxa ayna mar kale la xaqiijiin a etoobiya ay doonaysa adkaynta xiriirka ayla leedahay buntland iyadoo tilmaantay inuu xiriirkaasu ahaa ma soo jireen maamul goboleedka puntland ayaa horay ugu dhawaaqay toddobaadkii lasoo dhaafay in ay guud ahaanba aqoonsigii kala noqotay hay-adaha sharciga ee dowladda federaalk ee soomaaliya kadib markii uu sheegtay in xasan sheekh maxamuud uu dalka hadaan weyn ka tuuray sidaa daraaddeedna tillaabooyin ay heshiis lagu wadaha inuu madaxweynaha qaaday si kastaba haatee tillaabooyinkansiciidanay uu wasiirka arimaha maaliyadda ee puntland uu gu diray addisabab o la kulmay wasiir dowlaha arrimaha dibadda etoobiya yoxubno saro oo ka tirsan dowladdaasi iyo isagoo kulan la qaatay xafiiska raiisal wasaaraha dhinacyo ka socday iyo hay-adaha sirdoonka etoobiya ayaa tilaabo ka dhanaa madax banaanida soomaaliya sida ila xog ogaal ay tilmaamayaan maadaaba itoobiya ay buntland ugu yaraysaa dal madax bannaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ka duulaya tilaabooyinkan ayaa la xaqiijiyey in dowladdiis ay qaadanaysa go-aan ku aadan in si wadajira xiligan loo qaada tilaabo aysan mahdi doonin xukuumadda addisababo oo waayihii dambe xoojinta faragelinta siyaasadeed ee kala dhexaysa kadib markii dawladda meel adag ka istaagtay doonisteedii baddacas iyo heshiiska ay la gashay somalilan ae dhankeeda quseeyey arimaha ee ku aadan wax isdhaafsiga aqoonsiga iyo badda si kastaba ha haatee saciid cabdulaahi deniw xilligan mar kale iskaashi xooggan oo dhabarka ka reexayso imaaraadka carabta doonayay in ay la gasho dawladda etoobiya si la mid a soomalilan ayaa waxa uu gaaray siday la xogogaal ay tabaabayaan abudubay imaaraadka caasimaddooda halkaasi waxauu kulama kula qaadan doonaa hogaanka ugu sareeya dowladdaas isagoo kala hadlaya arimo xasaasiya xiligan midnimada soomaaliya madax banaanada dalka dhaawac weynku ah dhinacyada arimaha diblomaasiyadda gobolka iyo soomaaliya intabafalakeeya ayaa si weyn dowladda xasan sheekh maxamuud ugu dhaliilay tilaabooyinka etoobiya ay qaadaysa iyo go'aan la-aanta dowladda o u muuqda mid ilaaya hadda ysan dhirin tillaabooyinkan guracan ee ethoobiya madax banaanida dalka y sida weyn u saamaynayso si kastaba haatee siciideni oo dhaqaale xoogan loogu ballan qaaday imaaraadka carabta maadaaba xiriirka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladdaas aad u wanaagsan yahay ayaa la filayaa dawladda inay qaada tilaabooyin ay ku wajahayso iskudayga imaaraadka carabta iyo sidoo kale etoobiya ay xiligan ku wajahayaan si lamid a somalilan ee puntland si kastaba haatee madaxweynaha soomaaliya oo dhankiisa kulamo waaweyn ka wada ee dalka ee sacuudi carabiya oo booqosho uu ka tega ayaa la filayaa soo noqoshadiisu inuu si lamida w kadar gaara sida ilaha xogogaalka ay tilmaamayaan halkaas oo labadan dal uu ka raadinayo fursadihui uu imaaraadka lumiyo maadaaba xihiirka imaaraadka iyo soomaaliya uu gaaray halkii ugu xumaa ilaa xogogaal ayaa tilmaamaya kaalintii dowladdaasi ku jirtay in labadan dhinac ay buuxinayaan waa sacuudiga iyo sidoo kale dowladda qadar oo kaalin weyn doonaya xilligan inay soomaaliya ku yeeshaan xihiirka kala dhexeeyey ama iskaashe ee dhanka wax isdhaafsi uusan sarrayntan iyo soo noqoshadii xasan sheekh maxamuud si kastaba haatee abiy axmed oo xilligan dagaal diblomaasiyadooda adag kala dhexeeya dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa waddo qorshe ay ku doonayso in ay soomaaliya ku kala geyso maadaama faragelinta etoobiya ay tahay mid soo jireen a caada w labaad ee soomaaliya uu leedahana uu madaxweynaha soomaaliya ku sheegay waxaa laga filayaa dawladda go'aano waaweyn oo masiiriya inay gaarto oo ku aadan tillaabooyinkan heshiis banaadyada ay kula gelaysa maamulada dalka xukuumadda adisabaaba saciid cabdulaahi dene ayaa ku guuldaraystay is hortaaggiisa ku aadaneyd wax kabadelitaanka dastuurka soomaaliya oo ay kaga heliyaan xildhibaanadii horay ugu xushay inay madaxweynaha soomaaliya u doortaan laba kun labaatan iyo labadii balse tallaabooyinka oo qaada ayaan u muuqan kuwo hirgl hirgeli karo maadaaba somalilan oo soddon iyo saddex sane dawladnimo ka madax bannaan soomaaliya sheeganaysa ay ku guuldaraysatay heshiiska ay dhowaan la gashay maamulka adisababa wixuu ku soo kor rabaahinada dambe ayaanu ku gudbinayna waad ku mahadsantaha daawashada werarkeenna ee nabadgelyo